waraan u gacan baan u taagan iyo yaabay waxa ay meeshan ka soo daraan dhulkaba ma war maxaas war yaa cali balwar saaka wad islaadli saay maxaa kaasiya waraa waan yaabay iyo maxaa la yaabtay marka umaad yaabin baad ugu maxaa lagu yaabay dad arag waraad u hadamaba yaabta ma yaabin anigu maxaa siya meeshan meel xafladii iskuulka ay ma waxa xafladii iskuulka laftigeey xafladii iskuulka de iskuulku iskuulada ka duwan yahay demokta war iskuulku iskuulada waa ka duwan yahay maxaa adigu arag war waxan ku uray arligeenan ballaaran iyo aagalaanta ku taala iskuuladu waa boqolaal ma garas taasi waa buru mid kasta iskuuladu waa boqolaal markastaad ubadkaaga inay ku aflaxaan iyo aayatiin la doontidna mid kastaad ishortaagtid afka u odhanayo inta aagga ku taalla asagaa u sarreeyay waxaan si aad ula yaabay marna aan ashqaraaro farxad aan la ilmeeyey iskuulkeennu qoryaale sannadkii alla keenaba arligeenna dhammaan u sarreeya giddigooda eeda qaarka u yeesha wareeda isagaa iska lahe intaasa la yaabta ku darso ama kaaga ma aqaan magiciisa odaga haysta xafiiska itixaanada qaada daawud sannadkii alla keenaba baragsafoorka aagan iyo ustaadku soo diranaya waxa uu ku adkeeyey iskuulka hoyga qoryaale intuu soos ka adkaaday nuuradiin oo inta u diiday dalkii wuu inqilaabee aan abaalmarin weyn iyo shahaado ku siiye adeerow dugsiga aad ugu fiirso warbal adeer dugsiga warmagaran inkastoo amar qaatay oo ardaydii neefsi u diiday iskuulka uu sii dalacaa war kale wuu sii dalacaay war ma garad ee haddii aad igu dhaantid in yar aan ku su'aale ma ajaanib caddaanaa laga keenay adduunkao ardaydan waxbaraysa haye mise aagan iskuulka iyo agagaarkan geedhka dhexdiisa dee odayaa ku xijaabto awliyaa lagu duugo maalinta itixaanka u ducaysa ardayda macnuhu waa noocma waareede waryaa waxaan ku yidhi horta qof adduunka ka seexday oo baraha internetka isticmaal yaqaana ma wadaagno afkaare ma wadaagno afkaare gafka hau ololaynaado iniga joogadi maxaan gafka ugu ololay dee ifka ruux ka xijaabto ka dhammaaday adduunka intaad aaddo xabaasha haddaad diilka ku tugto waawa ku tidhaahdo irba dhuub kuu gelin maayo waaltayaa irba dhuub kuu gelin maaye iskuulkeenna qoryaale information ku saabsan haddaan kuu ambaqaado ilaa iyo maalintii udubkiisa la taagiya ilaa maanta adeero dee albaabkaasaan ku qornaayo marna meel kama aadin qur'aanyo ma maqasho qur'aanyo qur'aanyo waa aniga soomaad maqlo albaabkaasaan ku qornaayo marna meel kama aadin ee waxaan keenay aqoontan adduunkao dhan ka baahday waa macalimiin adkayaala oo marka aad isu geyso ilaa maamulahooda yaa marka aad isu geyso ilaa maamulahooda u madoobay dadaalkan adduunkao dhan ka muuqdayn iyo waxay ubax soo saareen ilaahay yaabu ku keenaya soomaad gara intaasun kuma eekee guddi aad u shaqaysa oo baahiyaadka iskuulka iyagaan meel fog ka doonin markiiba sikindhasaa ugu daboolada yaa ayaa iyaguna joog isna xeerka iskuulka haddaan kuu yar tilmaamo dee arday kasta oo yar qalooca arday kastaoo yar qallooca waay ka xumaatay akhlaaqdu iyo ka aqoonta ku liita iskuulka waa ka manuc warcag ma soo geliyaan waryaae war hadda waryaa adeer raalli ahow war adeer waan ku fahmo afkaagana waan ku farxay ubadkan dhalay iyo inta aan garanayaba iskuulkan soo qoraya xaggaad kuu dhigan jireen war ma garat war meelba xagga meelkinaa qabadsiiye war ma garata adeer dee waxaana keenay aqoontan waxaana keenay aqoontan iyo intifaacan maanta la gaadhay waa macalimiinta iskuulka iyo ilaahay jannageegan ustaad maamulo jinj salowmeel ustaad maamulo jinj yaa innaa lilaah adeer dee adeer ardaydan maanta jacaysana jaamacadda loo biqi maayo ruux kastoo beri jooga wasiirkay jaanisayeen iyo calaa goobta u jooga ma jaamacad baa ka maqan maanta waa u gashay waryaale
wariyo dadkii joogay miyiga iyo dadkii miyiga ku noolaa iyo kuwii joogay magaalka. Meeshan la yskugu keenay ma maraykan baa hay-ada keeno talo bariiskii aan maalmaha door anigoo madax duuban oo faydku meel sare joogo aan marba tuulo u aaday anigaan kiilaga ka misan kuma dheen kabahaygu ayaa maanta nasiibku ilaahay maadiyo marinkayga meesha raashinma yaalle mirihiiga degan iyo mustaqbalkiiba ritela nama iskoodu socdaa meesha ardayda joogtana wa arkaa kuqalijabinaysa waa qalijabintii dufcaddii shalaayo iskuulka booda faqriyaale maamuusa oodaa maanaha soo qaldabo meel maamuus ka socdo reer magaal isbahaysto ayaa soo dhex buquure ya anaga yaama maamuusaga meela maamuus u baahay iyo maamuuskiinu maamuuskiinu waa kabagaalo waa isku lala yihi reer midii magaalada yanaan maamuus u baahnay inoo tan reerbigeena miya maali qurana maamuusa war meesha qaylada ka daayo waryaa meesha qaylo uma baahne wasiiraa jooga madaxdaa joogta buuqa qalad bax meesha madaxdaa joogta madaxda qaranka wasiirada ma arkin jooga meesha yaa ka mid ah wasiiradii odhan baa jooga wasiiradiya waa reebe goonig madaxdaa inaa yar qarankeenna madaxweyne xigeenkiiyo marka muuse la reebo midun baa la naqaan alminde de wasiirkii umad maaye degaankeena ay mahadseen iyo mareexan wuu la socdaa axmed mareexaan axmed mareexaan ma waa cali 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 ma alle cali mareexaan cali waa maraya cali waa maraya ee dadka miyiga ku nool oo maanta ka wakiila maxaad codsan lahayd wadhay xarada mid unbaa codsan lahaata adda maanta nasibu yeeshay aan hor imaarto de middoon miyo iska magaraysa haddii maanta ilaahay nasibii siiyo inaa hor imaarto anigoo matalaayo dadka reer miyiga mid unbaan codsan lahaa iskuulkana horta meersala gaadhiyo magaciisa fogaaye inuu riig aad u macaano biyo mawjada yeesho meelahaad naaga bireeyo ilaahay ma